ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء ومسجد محمد علي برجي مغالدة إرقاب لغسو قبل قبل مناسبة دي ترتنك قرآن كبرا كيسنة بشر رمضان وسوق من قابية حبنا يسوق جرى قبل جوغ يقول قل جوغ مناسبة دي ترتنك قرآن كاللوغو مغا عبد الرأي الرحمة يا وحا كسو قيب قلي برصاب قبل كيسنة مغير كدد مدى إرقاب علماء الدين والدين يمرتي شرف هذه ترابضان وحنا غورين باحرتان كي مناسبة دا سي فافاين كبعي الشيخ سليمان أحمد يوسف وكمدا قبل قابية شي مناسبة دا سي أنا وكاشانا إنا dadka waxa weeye muxsiniinta ee dal iyo dabadba jooga tartankan walaalayaal u jeedooyin farabadan ayaa laga lahaa waxa ugu horeysa in la dhiri galiyo daayarta oo lagu dhiri galiyo kitaabka ilaahay tabaaraka wa taala talabaad waxa laga lahaa in waxa weeye mucaamada laga la qayb qaato in la soo saaro dad xufaad ah oo kitaabka ilaahay tabaaraka wa taala korka ka haya hayeeshay imtixaankii waxa uu fariistay 99 arday kasoo shaqeeyay munaasabad waxa kale oo uu halkaas ka hadlay xubnaha u tiro badan oo isugu jiray mas'uuliyiin culimaadiin iyo waalidiin kuwaas oo dhamaantood ku dheeraaday muhiimadda tartanka quraanka uu leeyahay kobcinta diinta islaamka waxaana ku baaqayna sanadada dambe ee la hoojiyo tartamada noocan oo kale ee quraanka kariimka intaa kadib waxaan maanaqayaa cid kasta oo ka qayb qaatay dhaqaalaha ku baxay barnaamijkan oo ay ku jiraan qurbajoog badan waana ka soo koobi karaan innagu ay naalkeenna ku qabsano baawurteena innaga siinayna insha Allahu ta'ala taas aan rabna gudaha dibad bayna inuu iskaashano oo innagu aynu halkan ku qabano ayaynu rabnaa innagu waxa weeyaan meel ka soo wada jeegna waayo taas waxay keenaysaa inay ardaydeena macnawiyadkeedii iyo moralkeedii kor u qaado waxaan ka yiri taaynaa ardayda sodon ku tartamaysa khaasatan ardayda aad u fiican bay waxaan ilaahay hadda ardayda inaan haysanay deen in gobo aan Hargeysa iyo gobolada kale la tartano in ka boqno damaba ahayn waruntii aan waa aaminsanahay waana sida saxda ah filaya shay lagu tartamo waxa ugu wanaagsan quraanka ilaahay quraanka ilaahay wax lagu tartamo oo ka wanaagsani ma jiraan naguna waxaan jecel lahay shirkad ahaan inaan barakada iyo wanaaga meesha ka socda aanu ka qayb qaadano waajib ina saaran waxa weeye dhaqaalaha hawshan inta badan lagu hirgeliyay ama ardada loogu abaal gudayo waxa soo bixiyay nimar hay ciir gaaba rag iyo dumar leh oo dabada jooga ayaguna munaasabadaasi ka hadlay maayorka degmada Ergaba Ismaaciil Xaaji Muul iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jamac Falow inaguna waxaan rajaynayaa halkan inuu sanu qaadmo oo culimadu iyay ka biqin dadka ama ka xishoonine diyaar baan u nahay waxaanu garan karnaa waa gelinaynaa tartanka sanu qaada waa ka qayb gelayna waa qolay diyaar baan u nahay ardayga quraanka iyo diinta ku fiicani maadooyinka diiniga ana uu ku in uu ku fiican yahay ilaahay fi aakhira waa iraga farxiyo diinteena inuu sara u qaadayna ilaahay sara hayo qaado inaga diinteena dhammaantiin gabagabadii munaasabadaasna waxa ardaydu ku guuleysatay kalmaha hore ee tartanka quraanka kariimka la gudoonsiiyay jaysooyin lacageed oo ardaydu kalmaha koowaad labaad iyo saddexaad la siiyay $500, $300, iyo $200 waa kale oo iyaguna ardaydii kale ee tartankaasi ka qayb qaatay la gudoonsiiyay qadar lacageed oo u dhexaysa $300 ilaa $400 tartanka quraanka kariimka ee magaalada Ergaba lagu qabtay ayaa noqonaya tartankii ugu horreeyay ee noociisa ee lagu qabto gobolka Sanaag iyadoo ardayduna ay ku tartamayaan donka jishan iyo tobanka iyo shanta jis wa Maxamuud Maxamed Hassan Saraf warbaahinta qaranka Soomaaliland Ergabo.